National Rental waa shirkaddii ugu horeysay ee hab caalami ah u kireysa guryaha, isla markaana damiin adag uga noqonaysa qof kasta oo kireynaya amaba kireysanaya guri, iyadoo iibinta guryahuna ay yihiin kuwa lagu kalsoon yahay. Gudoomiyaha shirkadda National Rental, Ibrahim Macalin Aadan, ayaa ka warbixinaya dadka loo shaqeeyo iyo weliba dadka kale ee hantida ay gacanta ugu hayaan iyo adeegyada dheeraadka ee shirkaddu ay qabato. Shirkaddu waxay jirtay imika qiyaastii 3 sano oo dhowdhow ayay jirtay. Adeegyada ugu weyn ee aanu qabanno waxaa ka mid ah maamulka hantida dadka, gaar ahaan guryaha iyo dhulka. Dadka markaa macaamiisheeda ugu weyn ee aan guryaha u hayna waa 2 nooc. Nooc waxa weeyaan dadka dhayasbarada ah ee qurbaha ku maqan ee guryaha iyo hantida halkan ku leh, dadkaasoo hantidoodan uga baqay inay dayacanto. Dadka waanu haynaa, runtii waanaan u ilaalinaa. Dadka labaad ee aanu hantida ugu badan u haynaa waxa weeye dadka mashquulka ama shaqooyinka kale haysta, kirooyinka iyo guryaha daryeelkooda waxyaabahan waqti badan u hayn ee doonaya iyagana in loo ilaaliyo guryahooda loo maamulo. Dadkaana runtii waanu haynaa waa kastamarka ugu badan. Dad kale oo aan u haynaana way jiraan, laakiin kuwaas ayaa runtii ugu muhiimsan. Shaqooyinka aanu qabanno waxaa ka mid ah qofka waxaan u ilaalinaa gurigiisii inuu ka dayacmo ayaanu ka ilaalinaa, laga burburiyo, layd lagala baxsado, kiradii lagala baxsado, waxyaabahaasoo dhan baan u ilaalinaa, gurigii waan u daryeelaa. Shaqada kale aanu qabanno waxaa ka mid ah qofka lacagtiisa ayaanu runtii u daryeelaa, oo waxaa laga yaabaa lacagtii karadu inay ama ka dayacmi jirtay ama meel aanu ku habboonayn kaga bixi jirtay. Taana waan u daryeelaa gacmo aamina oo shirkada bay ugu jirtaa, meeshuu yidhaahdo dhiga account ama saad ama ii dahab, meeshuu qofkaasi yidhaahdo noo dhiga ayuun baan lacagtaa u dhignaa. Runtii taasina waa service ay dadku aad iyo aad uga heleen. Kalabaade aanu qabanaa waxa weeye dadkii waxaanu u helaa kiradii, maadaama xafiiska ay ku xidhan yihiin bulshadii, waxaan markaa kirooyinkii ayaanu 90% waxaan isleeyahay guryaha aan haysan way kiraysan yihiin. 10 ka soo harayna sababo ayaanay u kiraysanayn, ama gurigo meel fog ku yaala ha ahaato, ama ha ahaato gurigo cilad leh, ama ha ahaato gurigo qaali qofkii lahaa uu ka dhigay, oo taana aanu talooyin ka siino inaanu marketka ka sarraysiino qofku. Laakiin guryaha kale aanu hayno way kiraysan yihiin, alxamdulilah. Waayo dadkii bulshadiiba annagii nagu xidhan waxaanu kiraynaa, maaha guryo caadi oo la degan yahay, guryibay aanu kiraynaa. Businessyadii kale, ofisyadii baanu kiraynaa, meel restaurantka laga dhiganayo baanu haynaa, ofisiskii, waxyaabahaas dhan waanu ka kiraynaa dadka. Xataa dhul caadi oo bannaan ayaanu dadka ka kiraynaa. Waxyaabaha kale aanu qabanno waxaa ka mid ah inaanu dhulkii qofkii doonay in dhul loo iibiyo ama uu iibiyo inaanu samayno, guryaha qofkii doonay in guri loo dhiso waanu qabanaa, xataa shaqadaas lafteeda waanu qabanaa. Waxyaaba kale iyaguna taasii dheer way jiraan, waxaanu qabanna ka mid ah qofka doonaya inuu kombani cusub furto oo waddan ka furto, profilekii baanu samaynaa annagaa sharciyadii u soo saarna, wasaaraddii khusaysay iyo shuruucdiina u qorna oo u soo saarna. Taasina shuntay waa waxyaabaha aanu samayno. Waxyaaba kale oo aanu samaynaana way jiraano, kuwa halkan imika iga dambeeyo kale serfisyada halkaa ku dhejisan, waa shaqooyinka aanu qabanno ayay runtii ka mid yihiin. Xafiiska iyagu imika wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Hargeysana waxaanu ka shaqaynaa daamaheedoo dhan, 4 jihoba waanu ka shaqaynaa, meel kasta uu qofku guri uga baahdo ama meel uu xarun ka firto business waanu soo dhaweynaynaa. Runtii waxaanu qofka guriga kiraysanaya contract baanu la galaa, agreement dhammaystiran baanu la galaa. Agreementkaas wuxuu ilaalinayaa xuquuqdii qofka guriga kiraysanaya iyo xuquuqdii qofka guriga leh, labadaba uu ilaalinayaa. Waa kii ay ku kala baxayeen, oo ma ilaalina uun xuquuqda guriga qofka leh. Dadka kiraysanaya macaamiishaydana waanu ilaalinaa xuquuqdoodii. Iyadoo xarunteeda guud ay ku taalo magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, inta u dhaxaysa cisbitaalka Hargeysa International iyo hoteelka Ambassador,